ayaasha ciidamada safka hore ee dalalka ah ayaa goor dhow furmi doona iyada oo shirkan ugu gol xaar u yahay shirka madaxda ee bari furmi doona kaas oo ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia. Shirkan waxa hordhiciisa hadda shir isku arki doona talyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhiga iyadoo shirkan si rasmi ah u shir gudoomin doono wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Jaamac sidoo kale uu qayb ka yahay talyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raage. Waxaa ka qayb geli doona wasiirada gaashaandhiga ee dalalka Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti iyo talyaashooda ciidamada iyadoo oo shirkan inta ugu badan si gaar ah diiradda loogu saarayo howlgallada ka dhanka ah qawaarijta Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo ee ka soconaya gobollada dalka, taasoo ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed hadda ay kaalin muuqata ka qaateen islamarkaana meelo badan oo dalka ka mid a laga xoreeyey qawaarijta Al-Shabaab. Kulankan sida uu yahay qorshuhu waxaa laga soo saari doonaa ama lagu diyaarin doonaa ajendaha shirka berito ee madaxdu ay ka qayb geli doonaan oo uu shir gudoomin doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa halkan ku sugan iyaga oo si gaara ula socda shirkan oo goor dhow uu furmi doono iyada oo wasiirada gaashaandhiga iyo talyaasha ciidamada safka hore ama dariska la ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia ay qayb ka yihiin shirkan oo ay ka qayb galayaan iyada oo shirkan lagu gorfeynayo istaraatiijiyada iyo qorshaha la xiriira howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo qawaarijta Al-Shabaab iyo sidii ay kaalin muuqata ay ugu yeelan lahaayeen dalalkan safka hore ee taagan iyagu qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ADMIS la yiraahdo. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yeertay shirkan dalalkan dariska la ah ee safka hore la yiraahdo, kuwaas oo ah Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkan wixii ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan wasiirada gaashaandhiga iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la hadli doona warbaahinta iyagoo faahfaahin ka bixin doona shirkan iyo waxyaabaha maanta looga hadlay. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa oo loo sii diyaargaroobi doonaa shirka uu shir gudoomin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Brit isagu furmi doona, oo ay ka qayb geli doonaan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Kenya William Same Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Waxaana xusid mudan in dalalkan iyagu ay si gaar ah diiradda u saarayaan sidii la isaga kaashan lahaa in firxadka qawaarijta aysan khatar ku noqonin ammaanka gobolka, iyada oo hadda dabarjab xoogan ay ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga Soomaalibeed u geysteen qawaarijta Al-Shabaab oo gobollada dalkan ay ka soconayso howlgallo lagu ciribtirayo, taasoo ay suurtagal tahay in firxadkoodu ay khataro amni ku noqdaan gobolka iyo dalalka kale maadaama ay ka cararayaan howlgallada lagu sifeynayo ee dalka ka soconaya, taas oo madaxda iyo wasiirada gaashaandhiga talyaasha ciidamaduba ay ka arinsanayaan sidii looga hortagi lahaa firxadkaas islamarkaana loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka soconaya dalka. Wixii amuura ee kusoo kordha shirkan goor dhow furmi doona la xiriira xaaladda amni iyo howlgallada dalka ka soconaya waxaad si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.